مشرح مدحويني حسبي وطني دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو يقدومي حسبي وطني حرسي علي حاتشي حسن ايا سفر لنا عيركا كوي ميد مقالة عرقابة يحرون تقوبل كالسناق تاقير ياشا حسبي ومعارض كي وطني او تنا مدارك إلا يحرون تحسبي وطني كون اللي بسان استانتا ايا علاك حسبي وطني ايا سيانا اوكالا هرين وفتيق مشرح وقصر وي مقالة عرقابة يحرون تقوبل كالسناق مشرح عيرو يقدومي حرسي ايا دوينا عرقابة وشارعية دواوين سوسو بحايق وستا أستامها وضني إيا عانك وضني على مقوين كون دواق يي دورشة صورد حمري انت اسكدي مشرح ايو قدوميا او قاردي دوشي تدوينا هواق عن هادين ايا ايو قد بي حارون تردحي حسبي وضني كل ايهي مقالة عرقابو هالكاس او مشرح ايرو تاقيرياش استاكولا هادلي annaga ku tala gelinay inaan soo dhaweeyseen oo arkaysaano magaalada way xirxireysa waa taageerada oo haysan xisbiga wadani allah idin barakeeyo walaalayaal muuse bihi sharci buu ku noqday madaxweyne sharci darana kuma joogi karo madaxweyne waqtigiisa uu dhamaaday waxaanu leenahay والحل السياسي هلا قاعد صدق هي طبعا كان نوفمبر كور هلا قاعد حل سياسي هذي اللي قاعد وايو كم ده حوين نقول ميسي مصبيح وهاي ولا نهاي أما ما رئيسه موسى أما ما رئيسه أما ما رئيسن وقت كتير سامش ولقى أما ما رئيسه وقت جاي يقول لما هذا وقت كتجيسة وحنا نريد كل نبي إلى أن وضع تشرنا أو حسب الدين waxa iyaguna hadalka isee kala dambeeyay gudoomiyaha xisbiga wadani xirsi cali haaji xasan gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee xisbiga wadani axmed cumar haaji xamarci xildhibaan mubaarak muuse dhalaal iyo jamaal jaamac xamuud iraadada shacabka ciidismo horta ay karto rabitaanka shacabka ay waxba kama bedeli karto shacabka noo soo baxay kana sugaya kuwii hore noogu soo baxay dadka iyagana taageersan dadka iyaga kale ee ay caburinayaan ee dariiqa sharci darrada lagu caburinayo dariiqyada aan saxayn lagu caburinayo sharciga lagu tumanayo waxaasoo dhan waa laga xisaabtami doonaa dowladnimada Soomaaliland baynu ilaalinaynaa nabadgelyada aynu ilaalinaynaa isku duubnida aynu ilaalinaynaa insha allah waana guuleysanaynaa doorashadii madaxweynaha soo horeysa insha allah waa geli doonaa doorashada madaxweynaha waynu geli doonaa waa la gaari doonaa isku duubnaada isku duubnaada cabdiraxmaan baana noqon doona insha allahu tacaala cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ayaa noqon doona madaxweynaha insha allahu tacaala ergaabo oo maanta si weyn oo mugle oona nagu talagelin naloogu soo dhaweeyey waxaan idin leeyahay guulaysta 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 intaa waxaan idin raacinayaa waxaynu u baahan nahay waa doorasho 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 hal ku dhageen maanta waa doorasho doon baynu nahay waxaan idin leeyahay magaalada ceergaabo doorasho doorasho aan ahayn ta xisbiyada iyo madaxtooyada mooyaane doorasho kale kama dhacayso soomaaha meen ogolay doorasho kale inay ka dhacdo war meen ogolay inay doorasho kale ka dhacdo doorasho kale waan diidaynaa tedin of november haddii heshiis la gaadhi waayo madaxweynaha ma aqoonsanayno soo sidan maaha doorasho doorasho xalaala waynu doonaynaa kursiga qori lagu haysan maayo uusa qoriga ku haysan maayo kursiga qori ku haysan maayo soo maydaan diidi qori lagu haysto soo doorasho ballanteennu maaha ballanteennu waa doorasho waa doorasho uusa qori ku haysan maayo ku haysan maayo 13 November ballanteennu waxay tahay inaynu kursiga saarno gudoomiye ciro